waxaana wanaagsan daawad yaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka star oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo cismaan axmed cismaana. Qodobadada warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn siga mucaaridka wadani ayaa dhaliilo xooggan u jeeday wasaaradda warfaafinta Somaliland, isagoo sheegay inuu dacwad ka gudbin doono telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa. TV-ga Star ayaa warbixintii ka diyaariyey xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba. Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dembiil ayaa sheegay inuu ka baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiye, isagoo ku biiri doona xisbiga mucaaridka ee wadani. Odayaalii waxgarad shiro jireed ku kala qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana waxay jawaab adag ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo maalintii shalay ka baxay xisbiga mucaaridka ee wadani. Odayaalii waxgarad shiro jireed ku kala qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana waxay jawaab adag ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo maalintii shalay ka baxay xisbiga mucaaridka ee wadani iyo weedahaasi ka difaacay xisbigaasi. Waftigii hoggaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ana musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi ayaa gaadhay magaalada Buurama ee gobolkaasi Awdal. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolkaasi Sareerna waxay eedo kulan u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Saraar. Waxaan idinka haynaa warbixinay ugu dambeeyay dadkaasi iyo xaaladday ku sugan yihiin. Odayaalii waxgarad magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtayna waxay ka hadleen nin lagu magacaabo Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay dalka Itoobiya. Marka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta waddanka Kenya ayaa mar kale isku diyaarinaya ololo doorasho. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fasan, balse intaynaanu gelin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.